gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada dhuqusha ee caali jaamac maxamuud ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo dadweyne kale oo ka socday deegaanada ay xukunto degmada dhuqushay. Dadweynahani oo luulayay boodhadh uu ku sawiran yahay gudoomiyaha cusub caalamka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caalamka u gaarka ah xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa gudoomiyaha degmada dhuqushay kaga hortegay meel magaalada u jirta 30 kilomitir, iyagoo uu gudoomiyaha ku qaabilay soo dhoweyn diran. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweynaha u diyaarka ahaa soo dhoweynta gudoomiyaha cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: halkani waa magaalada Jacaqabar, weliba dhinaceeda waqooyi. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo kaga hornimi gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada dhuqushay. Markaynu iminka gudoomiyahan guriga geyno, inagoo sideenaa isugu duuban baynu isna soo dhoweynaynaa halkan, inu isagana ka gelbinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa oo halkan u nimi inaanu soo dhoweyno dhammaan reer dhuqushay iyo magaalooyinka ay hoos imaado magaalada degmada iyo tuulooyinka hoos imaado dhami gudoomiyaha cusub ee Cali Jaamac. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha cusub Cali Jaamac Maxamuud, tuulada Jaanqabar anoo ku hadlaya afka tuulada Jaanqabar iyo degmada dhuqushay dhammaanteedba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cali Maxamuud Darwiish oo ah gudoomiyaha cusub ee magaalada dhuqushay. Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilka mudane Cali Darwiish ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku maamuuseen dadweynaha ku nool degmada dhuqushay. Waxaan salaamayaa, halkan khudbad mudane kama jirto, waa soo dhoweyn. Waxaan salaamayaa dadweynaha deegaankan dhuqushay, gaar ahaan degmada Jaanqabar, Sibiley, maxay hayto iyo degmooyinka halkan jooga, iyo dadweynahan halkan aniga inay soo dhoweeyaan isu soo taagay ee waqtigooda siiyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa iminkana, waxaan idinka qaadayaa salaanta si xaqa oo xora baa idinka qaadayaa. Idinkana waxaan idin salaamayaa si sharaf leh dadweyne ahaan. Intaasi kadibna waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada iyada oo lagu soo wareejiyey jidadka halbowlo ah oo ah degmada dhuqushay. Intaasi kadibna waxaa xaflad ballaadhan oo lagu qabtay guriga martida ee degmada dhuqushay oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha ku nool degmada dhuqushay xilka loogu kala wareejiyey. Gudoomiyihii hore ee degmada dhuqushay Maxamuud Xasan Saleemaan Doob iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi Cali Jaamac Maxamuud, waxaana xafladdaasi xil wareejinta ahaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, iyadoo halkaasina laga soo jeediyey hadallo kala duwan. Anugu waxaan ahay raggii la shaqayn jiray, gudoomiye shaqayn jirayna uu ahaa gudoomiye aad iyo aad waxtarana uu ahaa. waxa weeyaan dhalinyarada la soo shaqayn jirta iyo ragga aanu la shaqayn jirnayna waanu ahayn. Kan dambe isaguna aad buu mahadsanyahay oo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka dambena waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa. waxa weeye waxqabadkeeda magaaladuna qof kasta oo reer dhuqushay oo ku dhashay ama ku dhalay, qof kasta isaga ayay dan u tahay. Marka hore horena waa la shaqayn jirnay, kan dambena waanu la shaqaynaynaa. waan faahfaahin lahaa, waan badin lahaa, waxbaan akhriyi lahaa, laakiin wixii ba idinkaa dhammaystiray se runtiya dhammaantiin degmada oo isku duuban, waxaan maanta ku wareejinayaa gudoomiyaha cusub ee degmada iyadoo sidaas ugu duuban macaa tuulooyinkoodii markhaatina waa ka tihi. Waxaan u ballan qaadayaa se runtiya waa la shaqaynayaa, waanan u dagaal tegayaa. Uga mahad celinaya waxa weeyaan waxaan idinka ballan qaadayaa sida ii soo dhoweyseen si ka ballaadhan inaan idin soo dhoweyn doono. waxaan idinka ballan qaadayaa haddii Ilaahay naftaynoo daayo siduu doob wax u qabtay ee loo sheegay si ka ballaadhan oo ka taariikh badan inaan waxaynu ku qaban doono. dhuqushay umaan soo shaqo tegin, inaan wax ka helan umaan soo shaqo tegin, laakiin inaan haro mariyo oo dadka wax u qabto ayaan anigu meesha u imi. waxaa degmooyinka gobolku ka kooban yahay runtii way kala tilmaaman yihiin. degmada dhuqushay waa degmo taariikhiya, waa degmo ka mid ah rukunada gobolka Togdheer uu runtii ku taagan yahay. maalintaad ka tegayso wixii aad waxaad ku faanto oo aanad adigu ku faanin ay dadku ku yidhaahdaan ayuunbaad leedahay. waxaan idiin sheegay in kabkii degmada loo ogolaaday. wa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilla Cabdiraxmaan Tirike, Telefishka Caalamiga Karsan TV, magaalada Burco.